soo dhawow telefishinka Soomaali Cable ka waran arrimahan siyaasadeed ee taagan iyo weliba heerka xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba ay kala marayaan dowladda. Kumaasan tahay waa ku salaamayaa saaxiibadaga iyo daawadayaasha. Horta xisbiyada mucaaradka way fara badan yihiin, maaha shanta xisbi ee gruubka madaxweyneyaashu ay leeyihiin. Markaan usoo noqdo waxa dhacdadee shalay dhacday oo ama ha ahaato sheegashadoodu ahayd in xoogo laga xanibay, anuu ma garanayo, laakiin hadday jirto sax maaha. Qof walba xaq u leeyahay xoriyadiisa dhaqdhaqaaqa, ama madaxweyne hore ha noqdo ama muwaadin caadi ha noqdo. Marka taas haddii lagu sameeyey waa dabcan wax aanay mudnayn, laakiin wixii lagu sameeyey wax aan is leeyahay. 2000 jeer ay ka badan yihiin ay ku hadleen runtii wax rajabeel ummadda ku ah, oo yacni in loo muujiyo ummadda in la dagaalamayo oo dowladda waddanka laga saarayo, ma garan karo dee mas-uul ilaa xadkaas kelimada uu dhihi karo inay tahay. Dowladda waa saarayna, dowladda la saarayna waxaa soo haraya, waxaa soo haraya tuuga iyo waxaan sharci ahayn. Marka dowladdu sharci ayay ku timid, si sharci ayayna ku baxaysa. Cadda saaraysa waa cadda la tartanta, dabcan dowladnimada lama saari karo. Laakiin maamulka markaa jira waa lala tartami karaa, sida horeba laysugu bedeli jiray tartamada. Marka madaxdu waxaad moodaa madaxweyneyaasha hore in aanay runtii la socon dadka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay, dadka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay. Marka iyagu madax ahaayeenna waa ku sugnaa, hadda iyagu mucaarad yihiinna waa ku sugan yahay. Marka in haddii aanan kuraasta helayn waa la qaxinayaa dadka lagu hadlo, waxay la tahay waxaan habooneen inay tahay. Cabdullaahi, laakiin markii warkan uu soo baxay xisbiyaanu ka jawaabteen? Anu xisbiyaanu joogno shaqada maaha, xisbi waa aragti ra'yiyan waa kanad weydiinayso. Laakiin hadee warku annaga naguma socona wuxuu ku socday dowladda, handadaada dowladda ku socotay, dowladda ayay u taallaa inay ka hadasho. Laakiin ra'yi ka muwaadin caadiye, anigu xisbi kale inaan u jawaabo maaha shaqada ay taalla. Laakiin muwaadin aan ahay, aragti baan leeyahay, ra'yi baan leeyahay, waxaan arkaa ra'yi khaldan inay ra'yiga madaxweynaha kasoo yeeray. Dhowaan waxaa dhaliishay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyadaasi oo xildhibaano iyo madaxdii hore qaranka isugu jiray, oo aad tiri waa laga habboonaa sida ay u hadleen. Maadaama aad aragteen dhaliilaha ay leeyihiin, dowladdu markii xanibaadda ay samaysay waa markii labaad, dhaliilaha dowladda ma idin muuqan miyaa oo ku aadanaa inaad tiraahdaan dowladdu way ku qaldan tahay inay samayso dhibaatada noocaas oo kale? Ma garan karo, haddaadan fahmin kelimadeyda hore, waxaan ku ri haddii lagu sameeyey khalad bay ahayd in la xanibo qof muwaadina ee waddankiisa dhexdiisa u kala goosha. Haddii lagu sameeyo waxaan ku yiri waa khalad, mana raacsanin qofna in dib loo dhigo xoriyadiisa shaqsiga, waa mid duulnimad ha ahaato ama mid deegaan ha ahaato. Taa waa ku yiri. Haddaan usoo noqdo maalin dhaweed baad sidaa tiraahdeen, yes, xisbiyada waxay suubsan yihiin ama loogu talagalay dabcan, dee qof walba waa sida iyadu u dhigato waa wax kale. Laakiin sida sharcigu qabaa waxay tahay xisbigu waxyaabaha national interest-ga ama arrimaha qaranka ama dadka Soomaaliyeed leeyihiin ama dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, cidda khalad kusoo kordhisa waad khaldanteen uu yiraa. Marka taa laftirkeeda maalinta xisbiya kale maynaan dhalan, waxa kaloon dhaleelnay dowladda iyo jidad xirad dhibaatada ay ku hayso dadka Muqdisho jidadka laga xirto. Marka annaga waxaan isku daynaa markasta dabcan xisbiya mucaaradana, laakiin qaraanimada mucaaradku mani dowladdu markaa jirtaa sida adday wax fiican sheegtana aad samaysana waan sheegayna, hadday wax sumaysana waa xun yihiin baan leena. Marka wax ka sokeeya intaasoo nooga dhex jira dowladnimadana ma jirto. Waxaan rabnaa si nabadan doorashada ku dhacdo, wadda Ilaahay ku guuleeyana ay ku soo baxdo, hadii aanaga ku guuleysana ahlan wasahlan, haddii qola ku guule. Laakiin waa in aan ka wada shaqeyno abniga iyo isla jirka dadka Soomaaliyeed, oo aan yacni fikrad qabiil ka turjumaysa qabiil kalena ku juhaysan, marnaba aanay dadka mas-uuliyiinta afkooda ka soo bixin. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin idinkoo xisbiye ah oo madashii aan ku jirin diiday amba aaba ka qayb gelin inaad madashaas qayb ka ahaataan oo aad tihiin xisbiye ka madax banaan. Haddana markay madashu hadasho maalin kadibna aad hadashaan oo aad u jawaabtaan, taas inay noqon karto inaad u qaybsantihiin xisbiye dowladda taageersan iyo kuwa sidii caadiga ah xisbiyadii mucaaradka ah ee dowladda dhaliili jira ah, arrintaas maxaad ka aaminsan tahay? Waxay nagu cusub nidaamka axsaabta, dadka Soomaalida waa ogaan ku cusub yihiin, xisbiyadu way kala leeyihiin adduunyada xisbiyada ka jira. Xisbiye fog oo fogaaday oo afkaartoodu fogaatay oo tusaale ahaan aaminsan wax yacni
dadka ama dhaqan uusan u lahayn ama aan dadka ku habboonayn ama xukunka hadday qabtaan in bulshada laba qaybood u kala baxday aaminsan kaliya laba kale inay u kala baxdo oo conservative iyo yacni xisbiyada fog adduunka oo dhan bay ka jiraan xisbiyo kalena waa xisbiyo kale oo dadka in laysku hayo raba annagu dabcan waxaa nahay xisbiyada qaba dadka soomaaliyeed laysku hayo in awooddu dadka soomaaliyeed ku noqoto dadka soomaaliyeed inay wax soo doortaan oo codkooda qofkay rabaan ku doortaan soomaalidana waxay ku mahmahdaa nin shimbira gaada ayaa waraf ma tuuro marka mar haddaan dadka soomaaliyeed cod ka rabno mar kasta waxaa qasab noog ah dadku maxay danaynayaan waxa dadku markaa bulshada aragtideedu u badan tahay ayaan mar kasta fikirkayu jiraahay haddee haddaan dowladda ku fikirnaa xisbi maxaan u subsanna maan ayada kala shaqayno siday iyadu rabto waa kala shaqayn karnaa waa shaqayn xafiisyada waa ka shaqayn karnaa laakiin macnaheedu maaha haddii aan aragtida dadka ka turjunno in aanu xafiiskii farmaajo ama kii khayre aan wakiil ka nahay marka taa laakiin waxa keenaya in saa loo dhigo aqoonta xisbiyada loo leeyahay waayo anigu wax rabaa soomaalioo dhan inaan cidna aadka gelin qof kale wuxuu rabi kariyaa wuxuu isu arkaa inuu isagu magaalo hablo dadka jooga waxaan ahaynu macnamale inuu yidhaahdo sida hadda soo tuul ma gelin karta dadka marka qof mas-uul uu hadlo inta badan inay ka daba hadlaan amba xisbiyaha noqdaan amba shakhsiyaad kale dad amba xisbiyadii kula jira amba heeb ahaan qaabka soomaalida wax u qaybsato ku qaybsi ah inay ka daba hadlaan oo la leeyahay dadku ay aaminsan yihiin in dowladdu ay ka daba hadal siiso baday mustali aan kala saarno horta heebiyo xisbi aan kala saarno aniga nimankaa waxay ku hadlayaan magac xisbi heebtay u dhasheen kumay hadlo innaguna hadda 23 xisbi dadka ku jira inaan isku heebihiin waa garab kartay 23 xisbi inaan hadda antila laaluusho aan laga dhigi karin afkaarta ay xisbiyada u dhisteen ayagoo soomaaliya oo dhan isugu koobana inaanay hadda lagu qanci karin inay shaqaale cid u noqdaana waa garan karta laakiin haddaad adigu iga rabtay ama dad badan iga rabeen ninka igu qabiilka ahay marka uu khalad sheego maadaama isku qabiil nahay kama hadlaya khaladkiisa aniga dabcan marka iigu madaxda ahay inaan hadli jiray khalad hadda sheegana waa sheegi jiray waana igu xari jireen waana igu weerari jireen welina waa noolah kuwaan hadda jooga hadday sheegaana sideen u sheegaya khaladkooda marka maaha inaan cod uga wakiil aha laakiin ama cid joogto ha noqoto oo hadda markaa xukunka haysa ama cid shala haysay hadda wixii aragtideyda ah oon u arko inaanay dadka soomaali dhib ku ahayn aan sheegaya haddii la yidhahdo soomaaliya buuqa ka taagan ee siyaasadda ugu badan wuxuu ka dhexeeya dowladda iyo xisbiyo dad fara badan waxay ku wareersan yihiin ma la gaaray xilligii xisbiyo mucaarada oo cudud leh oo dowladda ka hor yimaada sharci ahaan ay waddankan ka dhismi lahaayeen way ka dhismeen really xisbiyadu iskamay dhismeen sharci ay ku dhismeen waxaad ogtahay in baarlamaanku ansixiyey madaxweynuhu dekreeta ku saxiixay xisbi kastoo dhismaaya uu soo buuxiyo ilaa 26 qodob oo ay tahay inuu buuxiyo oo guddiga registrationka amba guddiga madaxa bannaan uu soo maro laga controlo qof xisbigan xisbi soomaaliya oo dhanta ma yahay xisbigana shuruudihii dastuurka iyo kuwii xeerka ma soo waafaqiyey marka wayba dhismeen oo xisbiyadii nidaamaha way u dhiseen laakiin xisbinimada ma lagu shaqeeya haddaad ula jeedo wax kale marka xisbiyada waa dhisan yihiin ujira sharci ahaan way dhisan yihiin laakiin qaabkii u dhisan waxaa leedahay ku meel gaar qaabka hadday u dhisan yihiin sababtoo ah lama buuxinaa la yidhahdaa shuruudihii xisbi loogu talagalay laakiinse intii laga garaayo weli ayagun baa xisbiya da xisbiyada qaar shuruuda buuxiyey oo dhammaystiraya qaar aan dhammaystirin kama koobne ama ha noqdeen madaxdii madaxweyneyaashii hore ama kuwa kale annagu aan ka midna amba kuwa aan naga midna naga sii madax banaan ha noqdaane xagga sharciyada ay haystaan waa ka midaysan yihiin certificate ay wada haystaan kuwaan qaybta aad ka tahay ee shahaadooyinka haysta qaarkood soo kuma jiraan kuwa hal qof una hogaamiyo xisbi qof leeyaha ah maba mari kare xisbi hal qof hogaamiyo maba kasoo gudbi kara shahaadana ma qaadan kari waxaa looga baahan yahay inuu maro dad golayaal dhisan inuu keeno waa waxaan rabaa inaan kula wadaago sida xisbi loo dhiso maadaama adigu aadan danaynin laakiin haddana aan kaa saxo meeshaas qof xisbi ma yeelan kariyo waayo sharcigii meesha ku yeelan ogolaanayn qof iska daaya qabiil gaar ah ayaan waxaan ogolaanaynin sharciga la maraayo xerka axsaabta marka laga hadlayo ayaan waxaan ogolaanaynin hal qabiil xataa qof waaba qofe hal qabiil oo isku miiran xisbi ma samaysan kariyo wuxuu leeyahay kormeer aa jira su-aalaa jira yacni laba gole muxuu ahay qolo walba siday u dhisato laakiin qaynuunka ayay waxay ku dhisan yihiin cidda qaynuunkaas buuxisa unbaan xisbi noqon karta
waxaa jirta aragti xisbiyo xildhibaano mas-uuliyiin dowladda ka tirsan qaarkeed iyo shacabkuba ay aaminsan yihiin oo ah dowladdu inaysan rabin in doorasho ay dhacdo muddo kororsi ay u tafaxeydinayaan oo dadku qaar ay leeyihin waxaa la sameeyey xoog wadaniyiin wax loogu magac diray dadku qaar ay leeyihiin dowladdu ma danaynayso qabanqaabadii iyo socodkii quruxda badnaa ee doorashada lagu gaari lahaa ka asxaab ahaan maxaad ka aaminsantihiin geed socodka loogu jiro doorasho inay ka dhacdo dalkan waxaan aaminsannahay dowladdu inayba kasoo gudubtay sharcigaas dowladda waaba kasoo gudba waa inaan kala fahmnaa dowladda ee baarlamaanka sharcigaas waa kasoo gudbay golaha wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha soo broses garaysa sida qaynuunka qabo wuxuu soo gudbisay golaha wasiirada golaha wasiirada waa ansixiyeen iminka baarlamaanka la yaalaa baarlamaankuna guddoyay u saareen marka isma lihi xukuumadda xaggeeda ayaa wax ku dhiman yihiin haddii sida loo sharcigaas loo dhigay wax ka khaldan yihiin waxaa sixi doona baarlamaanka hadday wax in lagu daro tahay wax ku dari doona baarlamaanka sharcigu xukuumadda xaggeeda waa kasoo gudbay doorashada dhici doonta cadaalad ma noqonaysaa sayay noqonaysaa ayaa taas mogtay waa maalinkaas iyo wejiga ay leedahay laakiin dowladda xaggeeda kuma dhinna sharcigu iyo baarlamaanku yaalla ka aragti ahaan waxaa jira khilaaf weyn oo ka dhexeeya dowladda soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kaasi oo marka dambeeyey sii xoogaysanayay oo gaaray maamul goboleedyo ka dhisan dalka oo dowladda inay hoostagaan ahayd in dowladdu aysan xilligan aqoonsanayn ka asxaab ahaan ma aragtidiina ku aadan ka waran khilaafkan soo xoogaysanaya ee dowladda iyo dowlad goboleedyada waxaan ku talinaynaa in la xalliyo labaduba waa dastuuri dowlad goboleed inuu dhismo yacni waa sharci inuu deegaanada uu ka taliyo serviceka gaarsiiyo waa sharci waa xaquuq dadka deegaanadaas degana ay leeyihiin soomaaliduna ku heshiisay oo federaal systemka sidaa qaba xaquuqna dowladdaa ku leh dee anugu xaakin kama ahi waxa laysku khilaafsan yahay qodobada laysku khilaafsan yahay war uma hayo laakiin maamul goboleedu waa sharci wayna dhisan yihiin dowladdan hadda jirta way ka horeeyeen iminka qaarkood xataa titan ka horreysay kasii horeeyeen khilaafada jira waxay la tahay wax uun de inay dastuurka u wada noqdaan u baahane wax hadda dhibaata oo kale may jiraan waana isleeyahay maadaama hadda xilli doorasho soo dhow yahay dowladdu inay arrintaas isku aruuriso oo dadka maamulada meel isugu geyso ra'yiga la mideeyo si doorasho loo wada aado waxaan isleeyahay arrin qasaba inay tahay xisbiyada qaarkood waxay dhaliileen hanaankii u dhacday doorashadii Jubbaland kuwana way soo dhaweeyeen oo waxay leeyihiin wayba ka qayb galeen calaamisaarkoodii hanaanka doorashadaas ay u dhacday maxaad ka aaminsantahay isfahan ma rabaa inaan ka hadlo waata haddii aan usoo laabano arrinta ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka ma aaminsan tahay in ay dhici karto doorasho xisbiyadu ay ka qayb galaan oo xisbigaagu xisbi ahaan ku tartamo waa sida aan rabna waa sidaas sharciguna sheegayo laakiin dee wax force majeure hadday yimaadaan oo wax bedela oo yacni amaba laysku raaci waayo baarlamaanka sharciga kasoo gudbi waayo oo arrimaha noocaas wax badanaa imaan kara way dib u dhac ku imaan karayaa sidii tii dowladdii hore oy ahayd xasan sheekh xilligiisii 10 September ayaa waqtigiisu ku eka laakiin 8 February uu gaaray marka technical time wax iska oo bilooyina waa dhici kartaa doorashada dib u dhacda laakiin ma aaminsani inaan 2021 doorasho wadanka dhacan ma aaminsani xisbiga aad madaxda ka tahay xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda xarumo ma ku leeyahay maamul goboleedyada dalka jira qaar ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dowladda soomaaliya markaasoo xisbiyo ay jiraan aragtuun bay ka qabaan dowladda hadda jirto nidaamka ay ku shaqaynayso iyo sida ay tahay ka waran aragtida xisbigaaga ma mid dhammaystiran oo lala dhacsan yahaba mise dhaliilo iyo dudeelo kuu muuqda meelaha qaar ka bashar caadiya maba jiri bini-aadan dhammaystiran ama maamul ha haayo ama mid caadi ahaadee yacni bini aadamka loogumaba talagelin ba qolo kasta inay sida la rabay noqoto dhaliilo way leedahay dowladdu ammaanna way leedahay sida caadiga dhaliilo way leedahay oo aniga kuri waxay ku khaldan tahay in wadooyinka magaalada muqdisho xaraadaan way ku khaldan tahay dowladdu dowladdu waa inay amniga sugtaa jidadkana furtaa ayadaa dowladda ayadaa ciidankeeda haysata ayadaa miisaaniyadda baarlamaanku ansaxshay amniga ayadaa hay-adaha banileh saddexda meelna magaaladan degan dowladdu waa inay amnigooda sugtaa iyadoon wadadan ka xirin taas waxaan isleeyahay khaladka koowaad oo ii muuqday ka mid waxyaaba ay ku saxanta waa jiraan oo sida hadda in muxuu ahayto ay ciidamada mushaarka u kordhisay waxyaabaha aan ku farxay ka mid tahay waxaa ka mid a inay maaragtaa nidaamkii maaliyadeed ee dalka ilaa heer saxday oo dowladihii ka horreeyey laga yaabo shaqaalo inaan 5 bilood mushaar helin xataa iska dhaaf baarlamaankii la shaqaynaya dowladda uusan bilo badan mushaar helin in qof kastoo shaqaalo dowladaha mushaarkiisa uu helana siday iyagu shaqaaluhu sheegaan
أيضاً وأحنا سلّي هدول دي كوري وأول في عنته. طبعاً واحد كلا واحد كسياسة ذات وإحنا واكو كلا دولنا هي وإحنا واسكجا قدونا زي عادي جداً. حس هذا الغادي أمني قبل كبنادر قبل كبنادر ذاتك كله كان مالها قار دبعتوين بنا أيك خبان جزتك حيران يا مالها قار وأي شيء جيان إن قالي أسامي. قبل كقدومي أيولي وحبلن قاد إنه جزتك فور دانو. حزب أهان ما لاحظ شيء ومو يديسين ما دام وبلن قاضي دتك متشان وحيابها هرتاجن إنه فرودوي قدومي أقول قبلن قاضي هرتو عطسي مخصص قدومي هما قدومي قول هن نقطة هما قدومي دقن هن نقطة أبنجا هي أداة كلا شغل كله سواء وزيرك أبا وزيرك أبنجا تلياش على إذا ماذا هير فدرال هير قبل هرت أبنجا قدومي هم قبل كتلا بحينهم كله هي يعني ربارح لقسي ماشوا حمراء يعني أسوقوا لأبنجا مسويو ما ملك أبنجا لقى مرة بيض كيدا أبنجا لقى مرة مركو عن سلا ياي قدوميه وأنه أدد على سيد الله فر الله وأنا لقوا على ذي وأنا كوا على ذين وأنا كوا على ذين إنه ما أنا كستن كم تنازلين لكن عدة جدتك حرين وهي هذا أبنجا ما قبلك